waxaynu muuqaalkeena ku dul istaagaynaa maanta mid ka mid ah shimbiraha lagu yeedho madadka waxay baahwadaag dhow yihiin midka lagu magacaabo gorgorka. Waa mid aad u halis badan, waa mid ay ka cabsadaan dhammaan shimbiruhu, sidoo kalena waa mid aan laga helin Soomaaliya, balse noocyo ay baahwadaag dhow yihiin ayaa laga helaa oo ka mid yahay shimbira laayuhu. Intaynaa muuqaalka dulucdiisa gelin, fadlan soo dhowow, sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto lana wadaagto asxaabtaada si uu gaadho dad badan. Isla markay dilaacisa dhalaheeda, waxay weerar ku qaadaysaa shimbiro kale dhalahood si ay u sii quudiso una sii noolaadaan dhalaheedu. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa shimbirta yar ee madow inay tanu dhalaheeda weerareyso si ay ugu quudiso kuweetan haatan dhashay. Nolosha dabiiciga waxyaabo badan ayaad ka baranaysaa haddii aad u fiirsato. Mid ka soo duushay dhaqan koonfureed ayaa waxay sidoo kale weerareysaa midba ay baahwadaag yihiin si uu middaasi uga mashquuliyo dhalihiisa inay u geysato waxyeelo, isagoo isaga laftiisu dhanka kale ka raadsanaya cunto. Cuntadiisu waa mid meel walba Ilaahay ugu daadiyay, inta badanna waa mid dhulka uun ka baadha. Waxaad mar kale halkani ku arkaysaa iyagoo aad u hiigaya mid ka mid a shimbiraha lagu magacaabo binguunka. Shimbirahani waa qaar cidiyahooda iyo afkoodaba ay yihiin qaar aad iyo aad u af badan, sidoo kalena qaar ilbiriqsi ku marin kara hilbo badan oo xataa xayawaano waaweyni ay cunaan. Intaas oo kaliya kuma eka kuwani, waa qaar xataa mararka qaar meelo fog u kala safri kara, ama mararka qaarkood weerar ku qaadi kara shimbir ah kale la dariska sida binguanka oo laga helo inta badan meelaha xeebaha. Xataa waxay weerar ku qaadaan kuwa waaweyn oo ka midka yahay midkan diibka lagu magacaabo. Sidoo kalena bahalkan shibiinka loo yaqaan waa midiyan arkaynay inay ku weerareyso dhalihiisa. Waa mid mararka qaar xataa sawirkan inaga hor muuqda aad ku arkayso inay cunayaan midka lagu magacaabo galeerka, midkaas oo aynu hore ugu sheegnay inuu ka midka yahay xayawaanada ugu indhaha fiiqan leh, isla mar ahaantaasina midan ay yihiin baahwadaag. Waa mid aad u khatara shimbirtani run ahaantii, waxaana inta badan aan laga helin Soomaaliya, balse waxaa laga helaa qaar badan oo ay baahwadaag yihiin sida shimbira laayaha, madadka, galeerka, iyo sidoo kale qaar badan.